dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen in duulaan ay ku soo qaadeen ciidamo shisheeye iyo weliba jamhad ciidamadaasi taageeraysay, sida hadalka ay u dhigeen. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay maxaabiis aad u fara badan inay ka qabteen ciidamadii duulaanka soo qaaday, isla markaana hadda halkan uusan doonayn inuu ku soo bandhigo. Guusha ay sheegteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo horjeeda dhinaca maamulka Jubbaland oo sheegay in dagaalkaasi ay la galeen jabhad ay sheegeen dhinacoodana in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ku soo daad gureynaysay baryihii lasoo dhaafay. Dhinaca Jubbaland waxa uu hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Siid Aadan oo sheegay in qayb ahaan inta ugu badan magaalada ay qabsadeen. Labada sheegasho ayaa la ogeyn sida ay sax u wada yihiin, waxaana hadda aan jirin warar madax bannaan oo ka soo baxaya qaabkii dagaalkaasi uu u dhacay iyo cidda halkaasi hadda gacanta ku haysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Januari ay tahay 2021, waxaa halkan aan isugu keen yeedhay haddaad tihiin bahda warbaahinta guud ahaan, warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaantiin inaan idinla wadaagno macluumaad ku saabsan duulaankii xalayto lagu soo qaaday dalkeenna. Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defense Force, iyo jabhadii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay, ee ay taakulaynaysay, ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaanka ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socda waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taasoo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambeyn, fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaaray iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow boqol maxbuus oo dagaalo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo, wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay, aan dhacayni weliba ilaa hadii qori dhacaya, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhadii fallaagada ahayd boqol in ku dhow, khasaare nafeedna uu soo gaaray. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeenu way diyaarsanaayeen mar walba. Waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadow iyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla barbar taagay ciidankooda xoogga dalka, oo uu hiiliyey
cidda shacabku raaco ayaan baa nambar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha lasoo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyadu haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba way isa soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qolays lahayd un mar una magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen, moorali may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan oo ciidanka aan niyad ahaynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul, kumay qanacsanayn. Sababtaana way u jabeen. Qasaaro ba'an ayaa loo geystay fallaagada sidaan hore u sheegay. Waana ciidan badan baa laga qabtay. Iyagu qasaaro noocay geysteen. Sida caadada u ahayd, marka qofka fallaagahi wuu ogyahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hubiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hubiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hubiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Balad Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan caruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad. Aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Balad Xaawo ee caanka. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganaya waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaas ahaan shirkadihiina waaweyn ee Hormuud iyo Somtan ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guuleystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabadiidka. Ilaa shalay waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka lasoo geliyo, sidaanu saakaba warbixinta ku soo saarnay. Waxaas oo dhamma waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack. Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan.